ديق عاده ايان مر ولب كحنون سنجري ولب حنون اد يا اد ودرن واها حنون يا فقاي هدي ان استعماله كنين يا وحلمت اه مر ولب او اي اماده اما او يغدخو وحال اي سيخن جري اسبيتال حنون درتيس هر وحان غاري ان نلشيده دبسدي ان او اي اماده او ام الهي كبري اما ان كدعيستو ان او سن ديغاس مردن با اي امانين inkastoo ay markii dambe ila xumaatay oo aan u arkay arintaas habaar aan habaaraya nafteeda inay tahay laakiin wax walba waxa igu kalifay ama igu sababay xanuunka i qabanay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena soo dhawaad walaalayaal ku soo dhawaada maalin cusub iyo muqaal cusub oo xiiso badan alxamdulillaah adigoo nabad qaba haduu soo gaaray muqaalkan ilaahay ku mahadi ilaahay ku sii caafimaadka aad ku awooday in aad ku socoto nolol maalmeedkaaga iyo adduunkaaga iyo aakhiradaada ku raacato inta ka dib walaalaha sharafta leh sidii caadada inoo ahayd ma an isku baraarujino is xasuusino saliga xabiibkeena maxamed allahumma salli wa sallim ala nabiyyina maxamed walaalaha sharafta leh qisadeena maanta runtii laba qiso ayaan rabaa inaan idin la wadaago waa laba qiso oo aad u faa'iido badan oo aad wax ka faa'iidi doontaan biidnillaah qisadan koowaad gabadhan waxay tiri waxaan ku xanuunsan jiray xanuunka caadada waxaan mari jiray xanuun aad iyo aad u daran marmar ayaan is dhihi jiray sakaraadka iyo xanuunka ayaa daran yacni xanuunka sida uu daran yahay awgeed mar walba uu dhiigga ii imaado waxaa la igeyn jiray isbitaal ayaa la isixin jiray waayo kaniiniyaal iyo waxaas waxba iima jirin isbitaal ayaa la igeyn jiray cirbado xanuun baabi'iyo foort ayaa la igu diri jiray waxaan ahaan jiray qof inta maalmood uu dhiigga u joogo isbitaal ku jirto waayo haddii la iga soo bixiyo xataa xanuunka ima daynaayo marka waa qasab in cirbadahaas la igu ogaado oo marku xanuunka i qabtaba la isiiyo aad ayaan ugu xanuunsan jiray ayay tiri waxaan ilaahay ka baryi jiray in dhiiggaanba uu mar dambe ii imaanin inkastoo aan ilaahay markii dambe weydiistay in uusan ii aqbalin ducadaas waayo waxaa iga keenay ayay tiri gabadhan xanuunka i qabtay dartiis markaan waxaan bedelay nolosheyda waxaan noqday qof ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran waxaan dareemay in ilaahay kaliya xanuunka iga qaadi karo waayo dhakhtarada ama isbitaalada markii la geeyo xanuun baabiyaasha markii siiyaan muddo kadib jirkeyga waa uu ka baxayaa waan fikiray waxaana is iray ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa u carar waayo awoodda kaliya ee adduunka ka jirta waasi waxaan go'aansaday ayay tiri inaan ilaahay baryo in uu xanuunkan iga qaado waxaa la gaaray waqtigii uu dhiigga ii imaan lahaa maalintii koowaad markuu saan u bilowdo xanuunka igu soo bilaabay ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa igu duway ayay tiri gabadhan in ama igu ilhaamiyay in aan akhriyo saliga nabiga sallallahu calayhi wasalam allahumma salli wasalim calaa nabiyina maxamed qaabkaas ayaan u akhriyay ayay tiri saas uu xanuunka igu sii bilowday saliga nabiga ayaan bilaabay allahumma salli wasalim calaa nabiyina maxamed allahumma salli wa sallam ala nabiyyina muhammad waxay tiri xanuunku igu bilowday markaas laakiin bilow ayuu ahaa wuu yaraa saliga nabiga afka aan ku qabtay kamaan dhigin ayay tiri ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkii intii yar ay ihaysayn waa la iga siibay ayay tiri oo dhiiggaas xanuun kumaan arkin isbitaal maana tagin waa yaaba ayay tiri waxaan dareemay saliga nabiga mucjiso inay tahay waxaana go'aansaday in aan wado dhiigan koowaad sidaas ayaan ku mooday ayay tiri xanuun yar ayaa i qabtay isla markii saliga nabiga aan bilaabay xanuunka way iga fuqay isbitaal la ima geynin meel la ima geynin xanuunkana sidii ayuu igu daayay waxaan dareemay in saliga uu mucjiso yahay waxaana u akhrin jiray allahumma salli wa sallim calaa nabiyyina maxamed waxay tiri rutiin ama nolol maalmeedkii ayaan ku darsaday maalin walba allahumma salli wa sallim calaa nabiyyina maxamed hal kun oo mar ayaan akhrin jiray ayay tiri arrinta kaloo jirta waxay tahay markii caadadan igu dhacdo midda kale inta la gaarayo iyadoo waqti uu u dhexeeyo haddana walwalkeeda isii haayo waayo waxaan ogahay xanuunka aan marayo laakiin markaan xanuun ma dareemin walwalka ihaayana wuxuu yahay jalow caadada soo socoto sida tan oo kale may noqon doontaa xanuun la-aan
mise waan ku xanuunsan doonaa ayay tiri gabadhan saliga nabiga sallallahu alayhi wasallam raatib ayaan ka dhigtay kun mar ayaan akhrin jir maalinti kale waxa la gaaray xilligii uu dhiigii kale ama caadadii kale ay u dhicin lahayd waan laba jibaar ayay tiri saliga nabiga sallallahu alayhi wasallam saddex kun oo mar ayaan ka dhigay maalintii waxaanuun ahaba yaraatee maanan arkin sidii ayaan ku laazimay ayay tiri saliga nabiga xanuunkiina sidii ayuu iiga tagay oo igu guuray waa xanuunkii ay dhakhaatiirta iyo isbitaalada wax ka tari waayeen waa xanuunkii ay kaniiniyaasha iyo cirbadaha wax ka tari waayeen laakiin alle subxaana wa tacaala awooddiisa anigoon daawo isticmaalin anigoon isbitaal aadin anigoon wax kale isticmaalin saliga nabiga salallahu caleyhi wasalam markii aan badsaday markii aan akhriyay alle subxaana wa tacaala xanuunka waa iga siibay mar dambena iguma soo laabanin anigana waxay jiri ma joojinin oon qof ilaahay ku caasimaana noqon saliga nabiga salallahu caleyhi wasalam maanan joojinin ilaa iyo haddaba wadaa qisadeena labaad ee maanta wuxuu ku saabsan yahay wiil wiilkan wuxuu yidhi waxa igu adkaa inaan wax xifdiyo waxaan ahaa arday waxbarto waxa igu adkaa xifdiska iyo inaan wax xasuusto xilliyada imtixaanka waxaan dareemi jiray dhibaato fara badan waayo qof fahanka ku adag yahay wixii uu xifdiyana uu ka dhumaayo imtixaanka wuxuu kala kulmayaa broblem fara badan oo wixii uu soo xifdiyay ayuu awoodi waynayaa in uu xasuusto marka wiilkan wuxuu yidhi marooda markii la gaaray xilliga imtixaanka cariiri iyo murug fara badan ayaa dareemi jiray waayo waxaan aan xifdiyaba hadhow imtixaanka markii aan tago way iga lumayaan anigoo sidaas cariiri u dareemayo oo imtixaankii ani aan isku dhibannahay wuxuu yidhi waxaan ahaa qof dadaal badan oo aada iyo aada u akhriya imtixaanka laakiin warqadda markii la hor keeno oo xilliga imtixaanka la gaaro wuxuu noqon jiray wixii aan soo xifdiyay waxba kama jiraan maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi waxaan dhegaystay muxaadaro waxaana dhegaystay sheekh ka hadlaya saliga nabiga salallahu caleyhi wasalam iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo qofka hadduu saliga nabiga salallahu caleyhi wasalam saaxiib ka dhigto oo uu laasimo in ilaahay ducadiisa aqbalaayo in ilaahay murugada ka qaadaayo in ilaahay kurbada ka faydaayo wuxuu yidhi waxaan bilaabay in aan akhriyo waayo aniga waxaa i haysatay murug oo ah mar walba imtixaankii aan ku dadaalay oo aan ku dhabarjabay warqadii markii la hor keeno inuu imtixaanka iga dhumaayo oo aan noqonayo qof aan wax soo diyaarinin oo kale wuxuu yidhi waxaan bilaabay inaan laazimo saliga nabiga sallallahu alayhi wasalam oo ilaahayna aan ka baryo inuu imtixaanka igu guuleeyo uuna ilaahay isugu ayaan ilaahay subxaana wa tacaala ka baryay ayuu yidhi saliga nabiga salallahu caleyhi wasalam ayaanan akhrin jiray waxaan u akhrin jiray keliya allahuma salli wasalim calaa nabiyina maxamed maalintii 500 oo mar oo kale ayaan akhrin jiray laakiin wuxuu yidhi xilliga imtixaanka markii la gaaro gurigayga markii aan kasoo baxo ilaa warqada imtixaanka markii aan imaanayo sheeko ma geli jirin hadal kale ma geli jirin wax kale ma samayn jirin allahuma salli wasalim calaa nabiyina maxamed guriga ayaan kasoo bilaabi jiray ilaa iyo warqada imtixaanka aan kor imaado oo aan magacayga qoray afkayga kama dhigi jirin saliga nabiga sallallahu alayhi wasalam ilaahay waa isugay wixii aan xifdiyeyna waan xasuustay sidii ayaana imtixaankii natiijo iyo buundo fiican ku keenay ilaahay subxaana wa tacaala qofka isku xiro ee xasuusta ee dikrigiisa akhriya ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba kuma khasaari doono akhrinta uu akhriyay dikrigaas iyo ku saliga uu ku saliyay xabiibkeena maxamed sallallahu calayhi wasalam intii murugaysan intii kurbaysan intii dhibaata haysato ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado inta nimcooyinka haysatana alle subxaana wa tacaala hanuu ziyaadiyo waa mahadsantihin walaalaha sharafta leh muuqaalka meeshaan soo haddaa soo gaartay laag saar si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan qaybta hoose commentigana aan ku nooleyno xuska xabiibkeena maxamed allahuma salli wasalim calaa nabiyina maxamed qof kasto muraadkiisa oon macsi lahayn alle subxaana wa tacaala ha siiyo intii xanuun haaya ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaa ka dulqaado intii awlaad raadinaysan ilaahay subxaana wa tacaala awlaad ha siiyo qof kasta meeshuu ka murugaysan yahay allah ka untiro biidnillah waa maadsantii walaalo sharafta leh waalidiintiina soo koriyana soo barbaari intaa nala soo ekaysiiye ilaah u naxariista adduun iyo aakhiraba aakhirana jannaatu lfirdowsu lacla ilaahi ha nagu kulmiyo biidnillah